wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin ayaa maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kuwaas oo ugu horeynba kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer mas'uuliyiinta maamulka iyo degmada iyo guddiga arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka ee gobolka Togdheer kuwaas oo ka wada hadlay arrimaha ammaanka iyo xaaladda guud ee gobolka Togdheer waxaana kulankoodani kadib shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur uu ku sheegay in safarkoodani ay ku yimaadeen magaalada Burco ay tahay kormeerka howlaha shaqo ee caadiga ee wasaaradaha qaranku ay ku yimaadaan gobolka Togdheer iyo u kurgelidda xaaladda nololeed ee bulshada gobolkani wasiirku waxa kale oo uu ka dhawaajiyay in dardargelinta howlaha wasaaradda arrimaha gudaha xilligani gobolka Togdheer ay ka hayaan ay ka mid tahay dhismaha xarun weyn oo booliiska loo sameyn doono safarkayga runtii safarkaygu iska waaxid gudashadii qaran ee waajibkeedu isaaraa waayo waxaan ahay wasiirkii arrimaha gudaha maadaama wasiirka arrimaha gudaha ahay xoogaal u noqoshada xaaladda guud ee dalka nabadgelyo ahaan iyo siyaasi ahaanba waa waajib saaran marka waxaan halkan gobolkan u inugun inaan xoogaal u noqdo xaaladda gobolka gaar ahaan Togdheer waayo way kala duwan tahay marka meel lagaga soo waramayo iyo marka aad dhex timaado ee xaaladdeedii si dhab ah u wareysataan marka runtii saaka waxaan halkan kula kulmay mas'uuliyiinta gobolka gaar ahaan mas'uuliyiinta ka howlgala arrimaha nabadgelyada hadday tahay barasaabka hadday tahay taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiyaha golaha deegaanka wasiirku waxa kale oo ka dhawaajiyay mar uu ka hadlayay dhinaca ammaanka in xaaladda amni ee dalku ay haatan wacan tahay shaqaaqada ka taagan deegaanka Puntland ay xukuumaddu diyaar u tahay in xal nabadgelyo oo waara lagu soo dabaalo tabasho kasta oo jirtana wada hadal iyo isu tanaasul lagu dhameeyo wasiir Duur ayaa sidoo kale xusay in safarkii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdiga uu hogaaminayay ay kaga qayb galeen shirkii magaalada London ku soo gabagaboobay 23 February oo ah shir guul ku soo dhamaaday isla markaana madaxweynaha Somaliland uu bareerihiisa ku aadan qadiyadda iyo goonistaagga Somaliland u muujiyay in ka badan 44 dawladood oo shirkaasi ka soo qayb galay runtii oo wargelinteedu waxa weeye siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ku wajahayso buuhooga waa nabad maadaama nabad tahay in nabadgelyada cid kasta waxaana ku jira dareen shacabka reer Somaliland in nabadda laga shaqeeyo marka nabadda in aan xiriirino oo midayno shacabkana aan muujino inay hogaaminta nabadda iyo kamidhalantu ay tahay mas'uuliyad qaranka Somaliland saaran oo hogaaminteeda iyo bixinteeda ay taasoo aan muujinay dhinaca kale mar wasiirka wax laga weydiiyay xarigga qaar ka tirsan saxafiyiinta ka howlgala Somaliland oo la sheegay inay si gaar ah ugu xidhan yihiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa uu guud ahaanba arrinkaasi si weyn isaga fogeeyay isagoo xusay in saxafiyiintan ay u xidhan yihiin dambi ay ka galeen qaranka waa sida hadalkiisa u dhigay sharcigana la horkeeni doono ugu dambeyntiina waa markii ugu horeysay ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur uu booqasho gaar ah ku yimaado gobolkan Togdheer tan iyo markii loo caleemo saaray wasiirnimada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waa Maxamed Cawad Maxamed shabakada caalamiga Wadweyne News Burco.